magaalada jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa maalinimadii shalay ka furmay shir weynahi xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha aad u tiro badan iyo wufud ka kala socota wadamada la jaarka haddii wufdi ka socda Soomaaliland ayaa kamid ah wufudi ka soo qayb gashay shirkaasi waxaana wufudaasi kamid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada dalka haye kulmiye agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga kulmiye haddaba waftigaasi oo aan maanta magaalada jigjiga kula kulanay ayaa waxaan ka wareysanay shirkaasi ay ka soo qayb galeen waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii kamid ahaa bismillaah waxaa na soo casuumay xisbiga dowlad deegaanka shacabiga Soomaaliga Itoobiya oo qabsanayay shirweynahoodii tobnaad ee xisbiga dimuqraadiga dowlad deegaanka shacabiga Itoobiya ayaa soo casuumay xisbiga kulmiye waana anigu ahaa gudoomiyihiisa golaha dhexe iyo wasiirka warfaafinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland runtii aad baana loo soo dhaweeyey wajahalaana lagaga horyimi waana la kaxeeyey si wanaagsan baana loo dejiyey aroornimadiina shirka furitaankiisii ayaanu ka qayb galay si aad u heer saraysa oo qadarin mudan ayaa naloo soo dhaweeyey runtii madaxda dowlad deegaanka ama ahaada gudoomiyaha xisbiga ama ahaada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Soomaalida Itoobiya mar walba wuxuu hadalkiisa ku dirayay in jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka soo qayb gashay marti sharaf ka socota ay ka soo qayb gashay shirweynaha tobnaad ee xisbiga runtii aad baanu anaguna ugu faraxnay soo dhaweynta iyo qadarinta iyo milgaha sida fiican loo qiimeeyey insha allah iyagana waxaan u rajaynayaa shirkoodaas inuu noqdo mid miro dhala oo wax fiican ka soo baxaan xamse jaamac xuseen xamse wowo